السلام عليكم. إنك هدا ويا بنتي لو محلي إن كان كبد قنصن بوسك وح عن مشكو سوقرت وانا أوجي سومالي نيك ود قنصن عبد القادر بوسك والله أوجي وانا نيك ليه عبد القادر بوسك سوت هذا الشيء يعني ما أنت ما تعلينا اللايف سوقر مدن رجعنا كنا صدق إن وح يوكري في المانت إن سوقر اللايف كان إني شيء يعني رسمي رون وانكا قاضي سودو هذا يعني دادك مركي بطانا انت على وحينا شكسي انا هاد محمد قراد داد بطانا واركان قف ودقون صن لايف كينا انا هي فيسبوك هي انا يقول لي يدقون صن عبد القادر بوسك من اللي هذا يدقون صن والله وبالله وتالله هو يدقون صن انا قيل انا قيل كادي قبحا لغا حنا بس كما هلي انا قلت قنصن انا والي يد قنصن هاي بيني ديني مشيقة يعني ضد با يد قنصن انا ان لي صوع يمان انا والله وبالله وطلها والي يد قنصن هاد دواس كصحي قدك شافعي لف وسحسين هاد قد كانوا مرينا يا والي وضع اركا ميالي اركا ميالي مقلا قدك كورهم مسحسين يا قدك ابن حاج عبد الله صاحب ام سلامية لبنتين وان ان سلامية انا يا والي قد قنصية انا يا قيلون بان هذين انا يقرح هذا وقيلون وان يقرح هذا ودهد عام باني هي بلا اساس مدى هي مدى هي وديوان يرانية هي بلا اساس واحد بدل ام كويلي يمالهم أسد ليرون سلام يا صاحب نينكا فيسبوك ودقون صن يا صومالي وين أنا اللي يراه عبد القادر بوسك عبد القادر بوسك وين اللي يراه صومالي محمد ودقون صن بل إلا دقيست يا وجهة بيسا باسترو عقلي مستحيل تمام لكن قف دمير كتبتقي أغلال في ذي جوغنو عمر شول يقشن كذب الناقين ايو وحو اوقي هاي مالهن وادقن ويان قفك كاس ليستن وادقن دوني دوبا قالاب عراو
galgalad balla ugu jira qafka samallo arka garta ben la akhriya gadal ballo socda squadder mid joogni laakin squadder hadii aan joog lahan afka kabban ka gelin lahaa baastarka sawto wax fiican maahan gabar in la caayo aniga qeylan raadin inay qarxado aan maahan dadka aan wax ka shay kala qaarad baan ku noolnahay hadan cabdixmaan mareenkay ku nooshahay Eurobgenio Hargeysa joogta haddana wax baan aniga ku caynayay hees baa liixday baan lahaa dadka ma jecel inaan iska caayo haddana muddan kana sanaya Facebook live iyo de adiga macna weyn buu u aragtaa ani macna weyn ma arko laakiin Karbaash muxuu yiraahdaa maxay yiraahdaan Karbaash Sports miyey yiraahdaa mise kaftanka Sports Pastor kan ka soo hadlay kaftanka Sports ka oo aan de waxba ogeyn waa dhageysatiin Umar Shooli ma maqleysa? Umar Shooli ma maqleysa? Ani Umar Shooli shimbir baan warka. Umar Shooli waa fanaan laakiin Umar Shooli uu fanaano fatuudow ma maqleysa gabar u maceynay aniga. Gabar Soomaali u maceynay. Wallahi oo billahi oo talaah wax loo caayana maahan. Waxa sadhigaysatiin waa qashin weeyaan waa dameer. Qabiilay Saudiin aniga maxaan ku raadaa hawiyad mihi laakiin qabiilay Saudiin ba. Hawiyad Saudiin dad aad iyo aad u liitatiin. ninkaas miya ahnik inuu ku aftansan wiilkaas miya Soomaadii atina uu inuu ku aftansan wiilkaas dabalka miya inuu ku aftansan ar dahar cali sow iyo booska waa heshiin ma ogido dahar cali sow iyo booska waa heshiin ma ogido ma waxaas aftan idin ah dahar cali sow aftan waan ogaa inuu aftan yahay dadkana waa kala yaqaanay ma inay gumeedkaas ba idin ah aftan astarka ah dulliga ah wallahi oo billahi oo talaah wax la dhageysan u sinstaayil waligeen inaan dhageysan maxaa la yiraahdaa kaftanka sportska wax aan waligeen ku qosol xataa aan ku qosil kara maaha waxaase gabdhaha dhageystaan oo wax moodeen Soomaali Maxamed hadii aan nahay ninkaas oo inaan kor imaanna ninkaas aan u maleynayo Umar Shooli iyo Raxmal inay wasaan ninka universal ka shaqeeyaan la hadlaya ninkaas shaqada si degdeg ah waa in looga ceeriyaa dad badan oo shaqadaas uga fiican baa la hayaa waa dabaal waa dameer nin wax og maaha sawta waxa uu og yahay gabar inadirtiis ah ma cayn lahayn iska ma cayn lahayn intuu snapkan ku maxkamadeeyaa maxaa ku maxkamadeen kartaa shalay ninka Greek loo wasiyo Soomaatiid dad badan baa wallahi wa billahi talaa uu yahay ninkaas markuu wadada adag soo maray wadada buu ku yimid Europe waa lagu soo dhuftayno marka awi hadii aad tiin si degdeg ah waa inaad u soo hadashin aniga inaan ka soo hadlo maahan xalitan ka hadli karay ilaa xalitan video waan hayo 100 qof baa soo diray awi hadii aad tiin ninkaas waa inaad ka soo hadashin dabalka ah nacaska ah aan waxba ogeyn wax badan baa aragteen anigoo ah anigoo de lawyers ku wax badan baa aragteen wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa aragteen anigoo lawyers ku ah aa wallahi raaniga isku mid maanta lawyer aniga isku mid lawyer free ah baanahay lawyer free ah baa jira wadamada hadda aan joogay lawyer free ah baanahay gabadhaas uu caayay aan hadlayaanayo waa uu ka qaldanyahay 100 kiiba 100 baastarkaas 100 kiiba 100 gabadhu ka qaldanyahay waa ina gumeed wax uu og yahayna malaha marka dad ummad islaam ah hadii aad tihiin ninkaas waa ina si degdeg ah u soo hadashin adab darada uu sameeyay aniga inaan ka soo hadlo ma baahanba laakiin qabiilka Soomaalnimada ka weyn taada kala tanaaniga meeyhi qof doqon ah meeyhi ay saal laga xaday baayri qofka maxaan ku raadaa reason baan u caynay sabab baan dadka aan caynayo dhanba u xaynay inkastoo ay qalad ahayd hadda aan qaar badan ka xumahay in ay qalad tahay in aan ogahay waa reer gelinaya nimcaan ilaa iyo heblaayi nimcaan la isoo nin raga xataa maxaan ku raadaa qalad bay weeyd inaan wax badan caayo caydiis aan ku soo celiyo hadda ka dambe wixii ka dambeeyna ma ay tamiyo aniga tu ka cambaar le Soomaalida dhexdeeda kama noqonayo qof sharaf leh baanahay qof sharaf leh baanahay laakiin boss waa baastar boss qabiil malahan boss waa nacas ina dirtiis buu wuxuu soo caayay raxmar Shooli iyo Umar Shooli ma maqlaysa mani ku celiya dhageysta dabaalkan dhageysta dabbalka in waad erayaal ula dhageysto mani kugu suciliya mar kale dhageysto
yaa u jawaabaysaa yaa u jawaabaysaa ina dhillow gabdhaha la caytantay yaa u dhow jawaabaysaa damiirka ka tagay ee ogaalkeeda joogno sideeda gabar markaa tahay shalic cumarshooli iyo waxaas haystay maxamed jabuuti cumarshooli ha ku waso luuqu hadda ka soo ooynaya dabaalka boos waxa ku ogtahay maraha jareer baa tahay baaster baa tahay aniga waxaan u jawaabayaa gabar caqli iyo maskaxdeeda tamaamtaa laakiin qof damiirka ka tegay ee ogaalkeeda joogno laakiin afar dalaal layska soo cadaa naag lacaynaya arkijir naag wax caynaysaa naag wax caynaysaa hadduu noloshaaniganaaasoodhowe fanaan hebel hadday soo dhoweyso waa kaa sharaf badan tahay dameeriyahow isna dadkan waa halkan ku maxkamadeeyo dadka low lifeka ah nolosha ka dhacay ee aan shaqaysan abrahaas low lifeka ah kinihi wuxuu jeedkoodu yahay inta facebook cumarshood maybale aniga heblaahi io boos asxayay never iga sugin aniga shaqo kala wataa oo kaasa waxa uu yidhi ma taqaanin aniga dadka iskama caayay kulahaa aniga dadka iskama caayay who the fuck muxuu yahay isaga dadka iskama caayay dadkana maxaan ku maxkamadayaa snapchatka snapchatka booso ma hooyadaa baa iskalah hooyadaa miya snapchatka iskalah markaa qof weyn iska dhigdhigaysid aniga hadda maxaan qoraa isku meel ma joogna laakiin agteeda hadiyaa joogi lahad wallahi wabilahi tallah waxaa soo karta inaadan ku hadli lahayn indhahan candhufka aga tufi lahaa busi baa tahay waxaa og tahay malahan reer magaal yaa iska dhigdhigin universal t v baa xoogaa ka soo hadashaa fanaankaas waa sidaas iyo sidaasa dhahdaa nothing more than that wax ka badan ma dhahdid marka gabdhaha caynin jamaal jesto wallahi waa gabar wax badan kaa sharaf badan wallahi waa gabar wax badan kaa sharaf badan stupid baa tahay aniga booska adiga joogtid haddii aan joogi lahaa gabdho ma cayn lahayn qeyla un baan raadinay inay qarxdo gabar dambena ma caynayay waana idiin sheegay caawa lawyer free ha baan ahay gabar la yidhahda jamaal chestan free lawyer free u ahay sababtaa waa gabar soomaaliyeed oo ka sharaf badan baastarkan dulli ah waa baastar dulli ah qofka maxaan ku rahdaa ciyaalka leh ciyaalka maxaan ku rahdaa aqliga la oo leh booska iyo daahir cali sow ba heshiiyey daahir cali sow waa ka sharaf badan yahay booska maxamed carab iyo daahir cali sow ba heshiiyey dhaha haddii aad tihiin ciyaal facebook inta hawiyaha ah kaas wax la dhagaysta maaha waa dulli cumarshooli uu ka sii liitaa cumarshooli wallaahi waa ka liitaa wallaahi waa qof shakhsiyaddiis ay ka liidato cumarshooli nin la dhagaystana maaha aniga heestaasaan leeyahay dad markaan kusoo dhegayay sabab baan ugu soo dhegaa iskaga ma dhegi marka ha laga raali noqdo fanaaniinti iyo dadka wax ka sheegay dhammaantood heelgelinaya sababto aniga hadda inaan dhoofaan rabaa hadda maanta waddanka aan joogo maahan waddan kalaan rabaa britain aan aado oo wallaahi ah wallaahi oo billaahi oo talleh britain waddankan maanta joogo maahan waddan kalaan rabaa inaan aado been idinma sheegiyey qof raba inuuso socdaan ahay markaa dadkii aan wax ka sheegay oo dhan dhammaantood hay cafiyeen kulligood hay cafiyeen aniga ma rabi tukacan baarle dadka dhexdooda bulshada dhexeeda inaan ka noqdo ma rabi tukacan baarle inaan ka noqdo ma rabi laakiin baastarkaas waa tukacan baarle sababtoo ah muddu caan ahaa muddu universal t v ka dhagaysanayseen muddu maxaan qurahdaa balaayinayla ahaa laakiin wuu isku xaaray shabit wuu isku xaaray wuu isku xaaray marka jamaal jeste iyo dadka haddii daawanayay dhammaantiin waan idinwada salaamayaa kulligiin waan idinwada salaamayaa xanaaqigiina maanta maahan xanaaqaan jilaya maahan caawo iyo maantii maahan xanaaqaan jilayo xanaaqaygu waa sax wallaahi waa sax waa dulli weeyaan waa baster weeyaan waxaasoo kartan inuu u shaqeeya maahan universal t v dhammaantiin waan idin salaamayaa ma rabi aniga bulshada dhexeeda inaan ka noqdo tukacan baarle deeq afra ay soo wacday habartii waa taqaanin deeq afro deeq afraaba aniga iyo sees ugu qosliyso markaas aniga ma rabi dadka soomaali maxamed ma rabi
انا محاون كره تكعم بار له نقطه نعان الا يروجين هذا عبد الرحمن ضدك لو بدن دين وان واخ كشغشاي غير هالنقطه انا ابوان بانها ابوان الصوماليات بانها السلام عليكم.